dowlada federaalka soomaaliya ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday in ciidamada itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka admis ay ka bixi doonaan gudaha soomaaliya iyadoo docda kale ay xusid mudan tahay in ay gudaha soomaaliya ku sugan yihiin ciidamo aan qeyb ka ahayn howlgalka admis balse ka socda dowlada itoobiya kana howlgala deegaano ka tirsan gudaha dalka hase yeeshee ciidamada itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka midooda africa ee admis ee ka howlgala gudaha soomaaliya waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka dugan wadamada kale ee ciidamada admis ay ka socdaan waa sida uu yidhi la taliyaha amniga dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka admis ee dalka ka baxaya lagu daro gebiyahaanba ciidamada itoobiya ka jooga gudaha soomaaliya sida uu sheegay la taliyaha dhanka amniga madaxweyne xasan sheekh maxamuud xuseen macalin maxamuud la taliyaha amniga ayaa hoosta ka xariiqay dhamaadka diseembar ee sanadka laba kun afar iy labaatan la qorsheeyey in dhammaan ciidamada e etoobiya ay ka bixi doonaan gudaha soomaaliya hase yeeshee ciidamada e itoobiya ee dalka jooga ayaa aada u badan lagamana hayo tiror rasmi ah maadaama ay jiraan cutuubyo aan ka tirsaneyn howlgalka admis oo si ka madax bannaan howlgalka midooda afrika u jooga gudaha soomaaliya balse xuseen macalin ayaa sheegay in ciidamada etoobiya aysan hadda kadib ilaala kasii ahaan doonin xarumaha muhiimka ah ee dowlada soomaaliya isla markaana la qorsheeyay in gebi ahaantoodaba laga saaro gudaha dalka dhammaadka sanadka laba kun afary labaatan hadda ciidamada itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay kaga sugan yihiin waxaa ka mid ah baydhabo gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi gado bakool iyo hiiraan oo ka tirsan gudaha soomaaliya hase ahaatee dowlada soomaaliya ayaa hadda shaacisay markii ugu horreysay in ay ka go-an tahay in bilo gudahooda dalka looga saaro dhammaan ciidanka ka jooga etoobiya gudaha soomaaliya dhinac kale dowladda soomaaliya waxay saaxiibada caalamiga ah kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda midooda afrika oo ka howlgeli doona soomaaliya muddo hal sane ah oo ku beegan jannaayo laba kun shan iyo labaatanka ha yeeshee sida u qorsheysan dowlada soomaaliya ciidamada cusub ee jannaayo laba kun shan iyo labaatanka ka howlbilaabi doona gudaha dalka kuma jiraan kuwa itoobiya waxaana ay u badan tahay in qiyaastii toban kun oo kamid ah ciidanka admis ka tirsan ay sii joogi doonaan soomaaliya kuwaas oo wax looga bedelayo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo magaca ay ku howlgalaan xiisadda soomaaliya iyo itoobiya ayaa cirka iskusii shareertay waxaana ay gaartay heer labada dal ay kala xirtaan safaaradaha iskuna hanjabaan balse soomaaliya ayaa raasatay garbo caalami ah waxaana ay muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay uga adkaatay etoobiya sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in ay aada ugu diyaar garowday haddii itoobiyaanku wax ku raadinayaan gacanka hadal ha yeeshee awoodda ugu weyn ee ay dowladda soomaaliya ku tashanayso waa turkiga oo saxiixay in toban sano uu difaaci doono badda soomaaliya mudadaasna lagu dhisi doono ciidamada badda soomaaliya sida lagu xusay heshiiska waxaana dhanka kale la soo saari doonaa shidaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho a a remier wled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha udir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloaada dhaaaleremirl